나는 무슨 일이 있냐? 나 싶어요. isbitaalka faca weyn ee xaawe cabdi ayaa ku guuleystay daaweynta in ka badan 50 bukaan kuwaasi oo qabay xanuunada asiiba kelyaha. isbitaalka ayaa soo kordhiyay qalab cusub oo kelyaha ku soo celinaya sidoodii hore, iyada oo aan qalliin iyo dhaqitaan midna lagu samaynin. qaar ka mid ah bukaanada loo fuliyay daaweynta kelyaha ayaa ka warbixiyay hanaanka loogu adeegay iyo sida hadda ay tahay xaaladooda caafimaad. waxaa la keenay diyaarad lagu soo tabcaan la keenay halkan goobo ku jira. waan la nahay masha Allah isbitaalkan sanad baan la xariiray kelyahaana ka liitay shan jeer baa la dhaqay shanta jeer maalintii tan baa laga saaray isbitaalkana bil iyo 20 bari baan ku jiray markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala afar bilood baa iska soo dib ka noqonayay markaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafimaad degdeg ah baan ka helay masha Allah isbitaalka ay dadka joogo doktoriinta baan ma hadda iska leh Ilaahay mahdi aad iyo aad baan u caafimaad qabaa hadda waan la nahay bishii waxa ugu dambeysay hadda lix bilood waxaan maleynayaa shan bilood inaan isbitaalkan imaan marka caafimaad baan ku maqnaa marka maasha Allah idbada iyo maxaan ku dhakiniyaal baa ii socday bishii afraad hadda ugu dambeysay irbadihii maxaan kiniyaal waxaan qaato marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala caafimaad degdeg aan ka helay waxaan leeyahay guideline oo cuntada aan adeegsanayo ama isticmaalayo si kelyaha looga hortago dhibaatooyinka hay saas awgeed marka waxyaabaha cuntada cuni karo iyo waxyaabaha aan cuni karin la ii sheegay waxa aad ugu farxsanahay muddo kooban oo aan dhammayn bil ayaa caafimaadkii ku soo laabtay taasoo macnaheedu ahaa soon 15-kiisa la keenay maanta ciidana dadka la ciidanayay kadibna waxaa arka haystaa gaadlaankii raashiinkii aan isticmaali lahaa iyo daawooyinkii aan isticmaali lahaa kuwaasna waxay dhaliyeen inaan caafimaad helo baaritaanka ugu dambeeyeyna kelyahayga ay noqdaan 100%. aanu caafimaad qaba alxamdulillaahi rabbil caalamiin. isbitaalkan aniga oo aada u dhiban oo bararka gurigan ka weyn ayaa la ii keenay isbitaalkalna uu isoo yeelay alxamdulillah allah mahadaas leh waxaan ka helay daryeel caafimaad daawo tayo leh 2 bilood la ii dhaqay wixii ka dambeeyay waa ka booday 2 sano daawo ii qorneed oo jikin la igu socday maga aadan caafimaad qaba alla mahadiis alxamdulillah ilaah mahadaas leh isbitaalkan mahadale iyo wixii joogay oo shaqaale caafimaad ha aad iigu dadaalay. Zamzam aadan Cartan oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgala isbitaalka ayaa ka warbixisay qalabkan cusub ee kelyaha ee uu soo kordhiyay isbitaalka Xaawe Cabdi. Waxaan ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgasha isbitaalka Xaawe Cabdi. Maanta waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno bukaanada aan qaybta kelyaha dhaqista u adeegnay oo ku caafimaaday qaarkood warbixintooda ayaga bixiyaan. qaybta dialysis-ka waxaa ku sameeyay dib u habeyn iyo mashiinno cusub. marka alxamdulillah waxaan ugu caafimaaday bukaano ilaa iyo 50 bukaan gaaray. qaarkood warbixinta ayaga ay bixiyeen. marka waxaan ogeysiinaynaa bulshada intii bukaanada markay si dadka beeyeen dadka bukaanada markay kelyaha si degdeg ah shaqada ku joojiyaan hadii goob caafimaad ay la xiriiraan si degdeg ula xiriiraan in kelyahooda maalmo kooban ay shaqadooda kusoo laabanayso oo sidooda caadiga ah ay noqonayso aynan ka cabsan markay dhakhaatiirta u soo diraan diyaal ay dhahaan kelyahaada waa dhaqis la dhaho aysan u arkin dhaqista wax weligood u soconaayo. dhanka kale isbitaalka Xaawe Cabdi ayaa lagu soo kordhiyay qaybta daaweynta afka iyo ilkaha taasi oo ay ka howlgalaan dhaqaatiirta qasus u leh howlaha ay qabanayaan. madaxa isbitaalka Xaawe Cabdi Aamina Aadan Maxamed ayaa ka hadlaysa isbeddelka cusub ee lagu sameeyay isbitaalka. isbitaalka Xaawe Cabdi ka howlgala Xaawe Cabdi kabadheedan ah waxaan bulshadeena Soomaaliya ogeysiinaynaa inaan ku faraxsannahay maanta cases badan in ay kelyaha noo fiicnaadeen aan ku guuleysanay maadaama aan keenay mashiinno cusub oo aan intaan tijaabinaynay wixii kasoo bax feedback-na maanta aan helnay. isbitaalka oo dib u habeyn lagu sameeyay qaybo badanna lagu soo kordhiyay haddana aan rajaynayno wax oo hadda cusub in la keeni doono bilooyinkan soo socda. aanu ku faraxsannahay qof walbana waxaan ku wacyigelinaa tallaabo yarba aa qaadid bulshadaada Soomaaliyeeda u sameysay dadkaada u sameysay waxaanan mar walba diyaar u nahay dadkeena iyo dalkeena inaan wax walba u qabanno aan wax wanaagsanna u qabanno oo la taaban karo. isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyay qaybaha oo dentistiga ilkaha gelinta xerida iyo qaybo walba uu leeyahay
qaliimada oo la sii casriyeeyey, lafaha in la sii casriyeeyey, qaababka loo qali doono, qaybihii oo isbitaalka oo dhan oo dib u habeen guud lagu sameeyey, iyo wax cusub hadda la sameeyey, iyo wax cusub oo imaan doono. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dadkayga in loo qaban doono. Tan kale waxaan ogeysiinayaa November inay noo soo dhowdahay oo isbitaalkana 10 sano gaari doono, inaan qaban doono free oo qaliimo ah. Ya ha ka baaqan, waan kusoo dhaweyneynaa. Soo dhawaada. Xasan Kaafi, Xaji Maxamed, Shabeelle TV, Muqdisho.